Sikasta oo la isugu dayay in wax looga beddelo dhaqan siyaasadeedkii Soomaaliya soo ragaadiyay ee muddada dheer la iska soo dhaxlay, misana waxa muuqatay in dhaqamadaasi laga maarmi waayay oo ugu dambeyn waxay noqdeen wax kastoo dhacay sidoodii hore, sida baarlamaan mooshin wada, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala taga, khilaaf siyaasadeed oo abuurmay xilliga doorashada iyo beesha caalamka oo ku falcelisa cambaareyn, madaxweyne Farmaajo oo madaxdii kaga horreysay kursiga ku dhaliili jiray inay wada shaqayn waayeen ra'iisul wasaareyaashii ay soo xuleen oo isaguba ka mid ahaa Kambale Accord-na ku baxay ayaa maanta ka mid noqday liiska saaxiibadii hore isla markaana maray waddadoodii. Baarlamaanka oo la filayay inuu ka qaan gaaray dhaqamadii hore ayaa isaguna muddadiisa miiska soo saaray laba mooshin oo xilalka loogu kala qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in baarlamaanka uu kaashanayo madaxweynaha inay meesha ka saareen shaqadii aqalka sare oo haatan guddoomiyahoodii oo dibad wareeg yahay. Masar Khayre oo isaguna runtii ka nasiib iyo hoodo badnaa ra'iisul wasaarayaashii xilka kaga horreeyay marka la fiiriyo muddada saddexda sano iyo barka uu xilka hayay iyo awoodaha dheeriga ah ee uu isticmaalayay oo laba fursadood oo aanay helin saaxiibadii kursiga kaga horreeyay ah ayaa isagana xilka qaadistiisii kidiska ahayd waxay dibadda u soo saartay in isaga iyo madaxweynihiisu ay khilaaf ku kala tageen. Sidaasina wuxuu uga mid noqday liiska ra'iisul wasaarayaashii khilaafka kaga baxay xayndaabka dowladda. Dhanka kale, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay in muddo ah khilaafkoodu hoos u qarinayeen, haddana waxaa la rumaysan yahay in shirkii dhuusamo reeb uu ahaa midka wax kasta oo jiray dibadda u soo saaray, maadaama uu madaxweynuhu dhuusamo reeb ugu tagay qorshe halis ku ah oo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu isla diyaariyeen, kaasoo ahaa in marka ugu horreysa meesha laga saaro baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaanayo. Qorshuhu wuxuu ahaa in marka uu dhammaado shirka dhuusamo reeb in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay qaab wada tashi ah ugu yeertaan xubnaha maamul goboleedyada kuna metela baarlamaanka iyo aqalka sare si markay u kala ambadaan deegaanada laga soo doortay loo kala mashquuliyo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, waqtigana lagu dhammeeyo marka la gaaro ballanta kulanka labaad ee 15 Agoosto loo madal yahayna in dhuusamo reeb la isugu tago iyada oo madaxweyne Farmaajo aanay xariggiisa xoolo ku jirin, dabadeedna miiska lasoo saaro in doorashadu noqoto mid dadban oo ay maamulaan odayaasha dhaqanku isla markaana baarlamaanka waqtigiisu sii dhammaanayo sidaasi lagu kala diro. Balse madaxweyne Farmaajo arrintaasi ka goosqaniinay ayaa soo xiristay shirkii dhuusamo reeb carabka ku dhuftay in baarlamaanka layskula tigi doono, markii uu soo laabtayna waxa uu guddoonka baarlamaanka dhigaha ugu shubay shirqoolka loo maleegay isaga oo ka dalbaday inay ugu horreyn meesha laga saaro saaxiibkiisa Khayre si uu u kala dhantaalo awoodda siyaasadeed ee loo diyaariyo. Waxayna shaxda dhuusamo reeb isku doon wada saartay madaxweynaha iyo baarlamaanka oo qorshahoodu yahay inay gacantooda ka bixin doorashada la filayo 2022 inay dalka ka dhacdo iyo in la helo waqti dheeriya oo howlaha lagu maareeyo maadaama lagu eedeeyey xukuumaddii la kala diray inay ka gaabisay qabashada doorasho qof yacooda oo waqtigeeda ku dhacda. Waxayna labadooduba waa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha weli ku adkaysanayaan inay waqtigeeda ku dhici doonto doorasho qof yacooda. Inkastoo ay arrinkaasi shaki weyn ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, ra'iisul wasaarihii hore iyo maamul goboleedyada iyo dadka rugrugga siyaasadda Soomaaliya, haddana ciyaar siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanku ay dhowaan soo bandhigeen kuma ekaane xilka qaadista ra'iisul wasaare Khayre ee waxaa wax ka beddel degdega lagu sameeyey shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaarihii hore qaarkood, waxaana shaqadoodii dardar geliyey golihii la kala diray ee wasiirada oo markaan iyaga oo ku meel gaara durbaba ansixin iyo magacaabis ku sameeyey toddobaadkan sharciyo iyo heshiisyo muddo dheer miiskooda yaalay, sida heshiiska ka faa'iideysiga kheyraadka dalka, heshiisyada Turkiga iyo Geeska Afrika dalalka ku yaala lala galay, iyo ansixinta golayaal garsoor oo sida la rumaysan yahay salka ku haya dhismaha maxkamad sare oo dastuuriya oo kala go'aamisa go'aanada hay-adaha dowladda iyo muranada siyaasadeed ee dalka, taas oo loo qaadan karo sababta keentay xilligan in qorshe kale laga leeyahay. Haddana waa tallaabo ay ku dhiiran waayeen dhammaan madaxdii dowladii hore ee dalka soo maray, waxaanay u muuqataa in meelmarinta qodobkan uu in muddo ah hortaagnaa kuna fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Markase indhafog lagu eego xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaa hareeraha madaxtooyada ka muuqda walaac laga qabo sida ay wax u socdaan, balse madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa taa beddelkeeda rumaysan. Qaybta labaad ee warbixinta waxaan ku eegi doonaa qodobadan: maxkamadda Suuriya suurtagal ma tahay in lagu dhawaaqo doorashada ka hor? Maxaa hor yaalla ra'iisul wasaaraha cusub ee la filayo? Maxaa laga filan karaa mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada marka la gaaro? Waa maxayse doorka beesha caalamka ee waqtigan uga bannaan siyaasadda Soomaaliya?